شيخ أحمد غليف محمد ربيع الدين أو كمد آها علمدا أحمد يدا إيا مقالة برعو لغسروي سيدا وركان وكوفا فاهينو يوريها يغا مقالة برعو محمد وردي وحن مقالة برعو حرونتا قبل كتودر لغسروي شيخ أحمد خليف شيخ محمد ربيع أو كمد علمدا قيقا سومالي دا شيخان أوه شيخ وقوين حرتا قادر يدا أو سفر كماري قار كمد قبل دا سومالي لان يسيدو كلي قيقا سومالي دا سدح دي بلدي ودن بيي نمر كان كشقيني في دينتا دينتا إسلام كايا سوغاري مقالة برعو حرونتا قبل كتودر وحن الشيخ كسروي حرتا قادر يدا يكوردغن مقالة برعو كواسي وكغهر تغي تولاد قويتوردين عقل بيت كغا بيغن مقالة نبرعو حد دبا علماء دا حرتا قادر يدا يكوردغن مقالة برعو ايا سيب اللارن اسروي شيخ احمد خليف شيخ محمد ربيعي واه شيخ وقوين حرتا قادر يدا وحانا كمي دا هذا اللذودي بانو هل كوچونا كسروي نا قبل كتوردير مقالة برعو اللهم سلا تولاد قويتا مركا هل كاسان علماء دي وچوغنا كسوغينا kusoodhawaynina kusoodhawada baan leenahay gobolka allaah soo marxab baan leenahay culimada soo dhawaada culimada xarta sheekh maxamed ribiic wax soo dhawaada baan leenahay dawladda iyo shicib dhamaan anagoo ah shacabkii reer togdheer dhamaantood madaxdeedii iyo shacabki dhamaantood anagoo wada matalayna halkan waxaan leenahay gacmo furan baan idin ku soo dhawaynaa sheekh maxamed qabiliif sheekh axmed qaliif sheekh maxamed rabiic iyo waqtiga la socota annagoo u hadlayna shacabka reer togdheer culimada ayaan xerta dariiqada timaweyn waxa weeye waa culimada kaliya ee la oran karo yacni waxa weeye waa culimo badhaxla waxaan ku boorinaynaa inay diinta juhli badan iyo maskax badan ay geliyaan culimadana gamco furan baan ku soo dhawaynaynaa wixii u hambalyeeyeena ilaahay u hambalyeeyey culimadii qaadiriya oo timo yar iyo timaweyn iyo qaadiriya kalaba leh waxaanu ku soo dhawaynay gobolka togdheer madaxdii qaadiriye ugu sarreysay ayaan ku soo dhaweynay oo maanta halkan noogu timi oo dadka magaalada iyo ummadda dalka oo dhan u soo ducaysay oo dhul badan soo martay saddex bilood dalka u soo ducaynaysay oo duco tafadula oo bilaasha ummadda u soo ducaynaysay ilaahay shuushka iyo xanuunada ka qaado culimada qaadiriyada khaasatan xarta sheekh maxamed rabiicuddiin mashaayiikhdii ugu waaweynayd oo soo martay dhammaanba waddankan jamhuuriyadda somalilan waqooyi bari ilaa min galbeed wafti ballaadhan oo dalka ku soo wareegay oo u soo duceeyey ducada ballaadhan ee bari iyo galbeedba ay ku soo wareegeen dalka ayay maanta waxay ku soo guriyo noqdeen gobolka togdheer khaasatan magaalada burco dhanka kale afayeen u hadlay waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayo sheekhu ayaa ka warbixiyey ujeedka uu daaran yahay safarkani waxaana ka mid ah hadaladiisii anigoo ku hadlayaa waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo sheekh axmed khaliif sheekh maxamed rabiicuddiin madaxdii ugu sarreysay ee rabiiciya odayaal dhammaan oo aanu ka soo ambabaxnay dorraad caasimadda jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa berbera soo marnay laba habeen baan joognay saakana berberaan ka soo ambabaxnay waxaanu aad iyo aad mahad ballaadhan u celinaynaa sida qiimaha ballaadhan leh ee quruxda badan eena loogu soo dhoweeyey degmada burco mashaayikhdii way duceeyeen laga bilaabo maanta cudurkaa dib loogu arki maayo magaalada culimada ku ducaysay in ilaahay magaalada ka saaro waxaa in ilaahay inoo ballaariyo barwaaqada yaa lagu duceeyey culimada ku ducaysay dhammaan dadka magaaladana duca laysoo wada faray la yidhi gaadhsii ugu dambayntiina waxaa loo soo gulbiyey gudaha magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer taasoo lagu soo wareejiyey waddooyinka halbowlaha u ah magaaladani burco sheekha sheekhan ayaa la filayaa inuu ku sugnaan doono magaaladani burco maalmaha soo socda maxamed yuusuf cabdilaahi maxamed wardi telefishinka caalamiga ee somali cable burco